gudoomiyaha gobolka cayn ee dowladda puntland ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey xubnihii ka shaqeeyey xafladii 1 August ee lagu xusayey 22 sano guradii kasoo wareegeetay markii la aasaasay puntland ee lagu qabtay magaalada buhoodle ee xarunta gobolkaasi cayn. warbixinta warkani waxaa noo soo dirtay wariyahayaga magaalada buhoodle asma maxamed degan. gudoomiyaha gobolka cayn ee dowladda puntland cabdirasaaq xaaji xasan ayaa saaka munaasabad ku qabtay xafiiskiisa ku yaala magaalada buhoodle. munaasabadan ayuu gudoomiyuhu wuxuu shahaado sharaf ku guddoonsiiyey taliyaasha ciidamada wariyaasha ka howlgala magaalada buhoodle, qaar ka mid a qurbajoogta iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ee sidii firfircoonaad uga shaqeeyey munaasabadii lagu qabtay magaalada buhoodle ee loogu dabaaldegayay markii la aasaasay dowladda puntland. ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka. aanu ku qabanay xaflad aanu ugu talagalnay inaanu ku abaalmarino dadkii shaqadii aanu qabanay madaxweynuhu nagu siiyey shahaadada 1aad, dadkii iyaguna kaalinta firfircoon ka gashay inaanu xusno ayaanu maanta ku qabanay xafiiska maamulka gobolka cayn, aniga iyo gudoomiye xugeenku xafladii si nabadgelyaa noogu suurtogeliyey. mar labaadka waxaan ku mahadcelinayaa guud ahaanba puntland dadkii xafladda quruxda badan ama gobola ka dhacda ama magaalada ka dhacday agaasimay, sidii quruxda badnayd usoo agaasimayna mahad baan u celinayaa. mar kale waxaan mahad u celinayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo iyaguna noo gartay ka gobol ahaan inaanu qaadanno shahaadada 1aad. xubnahan doorka libaaxleh ka qaatayna si gaara ayaan ugu mahad celinayaa shahaadada aan maaragtay siinay, baana caddaynaysaa inaanu maaragtay qalbi furan iyo kalsooni aan u hayno hadday noqon lahayd xubnaha dowladda iyo hadday noqon lahayd wariyeyaasha oo aan la ilaawi karin. sidoo kalena waxaa ka hadlay wariyaashii saaka la guddoonsiiyey shahaado sharafta iyo taliyayaasha ciidamada iyo qaar ka mid a qurbajoogtii saaka la guddoonsiiyey shahaado sharafta iyo mas-uuliyiintii kale ee ka tirsanaa dowladda, iyagoo dhinacooda ka warbixiyey shahaado sharafta una mahad celiyey gudoomiyaha gobolka cayn ee dowladda puntland cabdirasaaq xaaji xasan. cabdirasaaq xaaji xasan xudub oo maanta wariyaasha iyo xubnihii ka qayb qaatay guddoonsiiyey shahaado sharaf, waana gudoomiyihii ugu horreeyey ee hadalnay bahda warbaahinta ee gobolka cayn. na maamuuse ama deen guddoonsiyaha shahaado sharaf aada buu ugu mahadsan yahay. 6 bilood uu hayay ama intii uu hayay mas-uuliyiinnimada gobolka cayn wax badan ayuu ka qabtay. soomaalidu wax ku mahmahdaa waxay dhaarkaan beelka gooyaan. cabdisaaq xaaji xasan waa gudoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka ee guddoonsiiyey saxafiyiinta gobolka ama saraakiisha ama qaybaha kala duwan ee maamulka shahaado sharaf uu ku maamuusayo. 1 August si walba degmooyinka puntland buhoodle ugu lambar war u noqotay. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shahaado sharaftan uu na guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka cayn. runtii gudoomiye saxaafadda iyo gobolkuna wada shaqeeya waa muhiim, oo arrintaas buhoodle kaalinta ka wada gashay, waxaana suurtageliyay ilaahay subxaana watacaala marka hore. laakiin mar labaadka dibar sawiradii warbaahintu ay meel walba gaarsiisay dadka meel walba laga arkay baa qayb ka ahaa. Deni madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka cayn oo si hagarliya gobolka ugu shaqeeya, noolana shaqeeyey abaabulkii wacnaa iyo dabaaldegii loo dabaaldegayay 1 August ambar yaanu leenahay, iyo bada saabka gobolka cayn oo aan doonaynaa inaan u bixino khayraha cayn. khayraha cayn baan doonaynaa inaan u bixino anigoo ku hadlaya magaca booliska gobolka cayn. waxaanu ballan qaadaynaa hadh iyo habeenba inaanu la shaqeyno bada saabka gobolka. weliba anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta puntland, qurbajoogta gobolada SSC, qurbajoogta gobolka cayn iyo ganacsatadooda, waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa doorka uu ka qaatay gudoomiyaha cusub ee gobolka cayn oo runtii ay ka muuqato rabitaan inuu noqdo gudoomiye wax qabta. dadkii kaalimaha wanaagsan ka qaatay iyo firfircoonida muujiyey intii ay socotay xafladii dabaaldegga 1-20 guradii kasoo wareegtay aasaaskii dowladda puntland, awalan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka waan uga mahad celinaynaa sharafta ay nagu maamuuseen inay shahaado sharafna siiyaan.
اسمه محمد عبدي اسمه دقن ورباهينت الدولة بوتلان مقالة بو هودلر.